harimo sharafeedkan gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi u sameeyay warbaahinta ayaa waxa ka soo qayb galay wariyaasha ka howlgala warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gudaha Somaliland waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xubno kamid ah wariyaashii ka soo qayb galay harimo sharafeedkaasi haddaan u galo xagga madashan maanta quruxda badan leh ee haybada badan leh ee leynoogu yeeray ee walaalkan gudoomiyaha kulmiye musharaxa madaxtinimadu inagu casumay waxaan leenahay waan ka gudoonay inaynu dhagtooda ilaalino qoliyaha saxaafadda iyo qoliyaha asxaabtuba ayaa loo baahan yahay oo xisbiyaduna ay ku istareexin been iyo buunbuunin loo sameeyo aanay tiqa ka dhiganin saxaafaduna aanay been iyo buunbuunin soran ku taageerkana taageeraysa ilaahay baa garanaya qof imanaya si karaama ku jirto dhexdhexaadnimo ku jirto wanaagsan in ila maslaxadu baynu ka taleenahay ayaa wanaagsan wax loola shaqeeyo xisbiyada waxa kale oo la inaga rabaa inaga danta dadka shacbiga halka dantiisu ku jirto inaynu u sheegno inagoo u eegayna maraaxilka mar walba dalkeenu taagan yahay hal inooga baahan yahay wataa inagoo cidna kala dooran laakiin waxaanu dooranaynaa waar iyaaf maanta marxaladan iyo xaaladan lagu jiro wadanku suu yahay saddexda xisbi ee saddexda musharax ka kala joogan yaa inaga saari kara hal shaqayleedu waajib ay leedahay suxufiga iyo saxaafaduba waa shayga la yiraahdo sugnaanshaha xogta iyo dhexdhexaadnimada iyo shaqaynta dadweynaha nuxurkaasi ayaan martaas ugu nimid noo filaya saxaafadana bay kala tirsasho way dhacdaa waxbaan inaga tirsadaa waxbaynu tirsanaa laakiin suxufigu shayga lagu yiraahdo hubsiimada ayaa u ah wadne ama fure ama nolol ama faham don't write what is in your heart war waxa adiga qalbigaaga ku jira ha qorin ee wixii aad aragtay in qorintaas ku soo gabagabeeyaan runtii Muuse uu qalma inuu musharax noqdo muwaadiniinta kale la tartamaysa runtii waa inuu qalmaan inay musharaxiin iyo madaxweynayaal noqdaan dadweynaha runtii garsoori doona bahda saxaafadda waxaan ka codsanayaa runtii dadka kala saar doona waa dadweynaha runtii inaad dadku dhexdhexaad noqotaan saddexda waxayaguna halkaasi ka hadlay afayeenka xisbiga kulmiye Xasan Gaafadhi xogayaha guud ee xisbigaasi Xasan Saciid iyo gudoomiyaha xisbiga talada haya kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi imika waxaan taaganahay malaha saxaafadan odaygeedii kamid ah halka jooga xisbiga kulmiye ma doonaysa inay rido sababtoo waxaan ku soo dhaweeyay xiriir wanaagsan macaamil wanaagsan la shaqeyn wanaagsan kelmadda kaliya hadda rag ka oranaya waxa weeye xilli adag baynu galaynaa doorashaynu galaynaa xisbiyo badan baa tartamaya saxaafaduna waa waxyaabaha ugu ballaaran ee ay adeegsadaan axsaabtu in mas'uuliyadda idinka saaran ummadda idinka saaran in sida ugu wanaagsan in loo adeegsado anigana waxaan aan qaatay xilka ah nin walba qanciyo nin kastoo muran adag ra'yiga aad oo dalka ku maamulaya waa inuu ku qancaa deetana dadka waxaan iyaa ugu muran adag ugu madax adag wayabiyo qoolkiisa la qoolka saxaafadda deetana duulimaad baan inaan qanciyo idinka waan murano oo barnaamijka aad ku qanciyo qalabka iyo saxaafadda iyo shaqadii dadka bari codkiina u socdaan walba oo imika iga yaabanba in aad baadatan ay marka tan waa albaabad garaacid maanta saxaafaddu waa laba waa in taageerta iyo in iga soo horjeeda iyo in yara faraaf horta qolada ay taageersan waxaan ka codsanaya nimayo waa ku maadsantiin haddaan isku wada noqonay laakiin haddaad xaq ka dhasirtaan gurwadaynta badisaan oo waxaan lahayn aad ugu taartaartaan oo eed keentaan waxba ay yeelaysaa ogaada qolada iga soo horjeedana waxaan leeyahay idinka war idin baadaqaya labada idinka fiican waayo waxa ay sheegtaan dhaliishayda